dalalka wqooyi ee dunida waxaa ka jira sheekooyin ka qisooda doonyo iyo maraakiib meelaha iska yaala, kuwaasoo yaala marin biyo dhulka hoostiisa. Waana meesha dhulka hoostiisa oo ah meelo laga helo xayawaanaad iyo dhir dhibicdoodu aad u waaweyn tahay. Waana dhirta ay tiridoodu u dhiganto guryaha aynu dhisanno oo kale, halka sidoo kalena ay dhulkaa degan yihiin dad qaro waaweyn oo dhererkoodu gaadhayo 3 mitir ilaa 4 mitir. Mid ka mid a qisooyinka dhulkaasi waxaa soo wariyey ninkii riwaayadaha samayn jiray ee Wales Jode, oo ahaa qareen suxufi iyo siyaasi reer Latin America, waxaana uu noolaa bartamihii qarnigii 19aad ee taariikhda miilaadiga, isagoo qisooyinka dhulka ka soo bandhigayey buuggiisii ugu magac daray Dariiqa Dhulka Hoostiisa. Waxaana sannadkii 1908 dhacdada mid la mid a soo bandhigay qoraagii reer Holland ee Olaf Janssen, qoraaga oo dhanka badda uu safray marinka laga galo dhulka hoostiisa ee ku yaala qutbiga waqooyi ee dunida. Tafaasiil laga bixiyo qisooyinkaasi waa mid loo arko inay faduul uun tahay, laakiin waxaa muuqda waa inay ahaayeen sheekooyin isa soo shabahaya. Waxaana jira qisooyin kale oo waaweyn oo iyana u soo qaabeeg sheekooyinkan aynu ka hadlayno ee ku saabsan wixii ay la kulmeen raggii dhulka hoos u galay ee dhanka kale uga baxay. Qisooyinka mid ka mid a waxaa laga soo wariyey shucuubta koonfurta dunida ku nool ee Makoksi, oo ah qabaa'il ku nool keymaha Amazon ee dalka Brazil, waana dadka aan wax xidhiidh la luxusi karo la samaynin mujtamaca dunida intiisa kale. Qisooyinka yar ee ay soo wariyaanna waxay u muuqdaan kuwo run ah. Sannadkii 2015 ayay ahayd markii ay galeen bohosha weyn ee dhulka hoose u daloosha, waxaana ay sii socdeen masaafo 15 maalmood oo luga. Xilligaasina waa markii ay gaadheen dhanka kale ee dhulka, halkaasoo ay ku nool yihiin rag dheerarkoodu gaadhayo 3 mitir iyo badh. Waxaana lagu sheegay inay yihiin dad wanaagsan, laakiin ay lama huraan tahay inaad ixtiraamto dhaqamadooda iyo caadooyinkooda. Qabaa'ilka Makoksi ee keymaha Amazon waxay ahaayeen kuwa ilaaliya oo gaarka ka haya albaabka laga galo dhulka hoostiisa, iyagoo ku ilaalin jiray in aan cidina u gudbin. Waxyaabaha ay ka sheekeeyeenna waxaa ka mid ahaa markii ay gudaha u galeen bohosha, in ay si adag uga daadigeen jebelo buur ah oo qaarkood 8 mitir gaadhayeen, waxaana ay babacyadii buurahaasi ku dhammaadeen maalintoodii 3aad ee gelitaanka bohoshaasi. Waxaa kale oo ay sheegeen in mandaqadaasi ay ilays u yihiin kubado wareysan oo midiiba ay mar xabxaba dhumucdiisa la eg tahay, kuwaas oo sida cadceedda oo kale u iftiimiya. Maalmihii 4aad iyo 5aad waxay raggaasi waayeen quruxdii iyo qaabkii ay jirkooda ku yaqaaneen, waxaana fududaaday miisaankoodii, taasoo u saamaxday inay si dhaqsa u tallaabsadaan. Qabaa'ilka Makoksi waxay ku adkaysanayaan in 5 maalmood markii ay socodkooda sii hayeen bohosha dhexdeeda inay arkeen boholo kale oo aan cidna gudahooda sii eegi karin. Maalintii 6aad waxay la kulmeen dhul beereed aan sidaasi u weyneyn sida beeraha cambe, babayga iyo muuska, iyagoo ergada ku socotay shacabka Makoksi ay sii wadeen socdaalkoodii dhulka hoostiisa, waxaana ay meelo badan ku arkayeen ramaaska iyo dhirta ka baxday. Laakiin taa macnaheedu ma aha inay mandaqadaasi guud ahaanteed cagaaran tahay, waxaana jira meelo khatara oo ay tahay inaad ka taxadirto, meelaha oo ay rogmanayaan dhagxaanta ololeysa ee nooca foolkaanayaashu. Waxay socdaalkooda sii wadaanba raggii ka socday qabiilka Makoksi waxay gaadheen meel dhulka hoostiisa oo ay ku nool yihiin ummadda xajmigoodu dheeraadka yahay, waxaana ay ku dahaqaadeen cuntooyinka ay dadka waaweyn cunaan oo ay ka mid ahaayeen midhaha tufaaxa oo xajmigoodu la-eg yahay madaxa dadka waaweyn, iyo midhaha canabka oo midiiba uu la-eg tahay sacabka gacmaheena. Waana khusada ay weligoodba dadka waaweyn ee dhulka hoostiisa ku nool hadiyad ahaanta ugu soo diri jireen shacabka Makoksi ee ku nool dhulka korkiisa. Intaa ka bacdi, raggii ka socday qabiilka Makoksi waxay damceen inay dib ugu soo laabtaan dunida korkeeda, waxayna jirtay inay Makoksi ahaayeen ilaalada albaabka dhulka hoose oo ah mid khayraad badan oo dihini ka buuxo. Waana qisooyin ay taariikhyahanada qaarkood ku sheegeen sheeko xariiro, laakiin shacabka Makoksi waxay taariikhaha isbedelaya oo dhan ku adkaysanayaan in ay sheekooyinkani yihiin kuwo xaqiiqa ah oo aan wax daahi saarnayn, waxaana isu haystaan inay yihiin ilaalada gaarka ah ee albaabkaasi. 3 nin oo u dhashay dalka Britain ayaa gaaray gobolka Amazon ee dalka Brazil si ay halkaa uga soo urursadaan dheebon iyo macaadin kala duwan, waxaana jirtay inay galeen bohoshaasi laakiin indhihii loo lahaa oo aanay dib u soo noqonin. Waxaana dhacday in dadka miisaanka iyo dhererka weyn ee camaalaqada ee dhulka hoose ku noolay inay ka cadhoodeen qabiilka Makoksi, kuna eedeeyeen inay marinkoodii usoo gudbiyeen dad ajaanib oo damac adduunyo darteed daakhilka soo geliyey. Taasi waxay keentay in xidhiidhka labada dhinac xumaado oo gacan qabashadii iyo taageeradii ay
maalaqada dhulka hoose ku noolisiin jireen qabiilka makoogsi ay istaagto deetana ay macluul baahsan ay asiibto qabiilkii makoogsi waxaana ay isku dayeen inay qabtaan dhanka hoose si ay qolada qarada weyneyd taageero u soo wajistaan laakiin markii ay bahooshii hoos u siiyeen muddo 4 maalmood waxay la kulmeen dariiqii cidhiidhka ahaa oo la baabiyay oo la xiray xilliga qaar ka mid ah ergadii makoogsi waxay goosteen inay dib u noqdaan halka qaar kalena sii wateen socodkoodii iyagoo ka talaabay marin kale oo buura dhaadheer dushooda laakiin markii ay sii maqnaayeen muddo bilaa waxaa dib dhulka korkiisa ugu soo laabtay mid ka mid ah ergadaasi kaasi oo sheegay inay camaalaqadu ku xukumeen raggii kale intiyoodii kale inay la noolaadaan inta noloshooda ka hadhay iyagoo kaga aargudanaya oo ku ciqaabaya dadkii ay saddexda Ingiriiska ay ka mid ahaayeen ee ay makoogsigu u ogolaadeen inay galaan dhulka hoose ee camaalaqada sanadkii 1909kii ayay ahayd markii Ingiriisku bahooshaha u direen in lagu magacaabi jiray Alan Moore kaasoo waajibiidkiisu ahaa inuu soo hubiyo jiritaanka dad dhulka hoose ku nool iyo inuu soo ilaaliyo godadka ay tuuran tahay dheemanta iyo macaadinta kale ee ay Britain u baahan tahay xilli dambana haween iyo caruur ka tirsan qabiilka makoogsi ee reer Brazil ayaa damcay inay ogaadaan wixii ay ku dambeeyeen raggoodii sahanka loo diray iyo saddexdii nin ee Ingiriiska ee sida ay bahoosha u galeen isha loo lahaa halka sidoo kalena aanu haweenka iyo caruurta ka marnayn hunguriga ka hayay dheemanta la sheegay inay ka buuxdo halkaasi markii ay haweenku iyo caruurtaasi ku dhawaadeen halkii albaabkii hore ee xidhmay uu ahaa waxaa dhacay gariir buuruhu ruxmeen oo xashiishkii du saarnaana soo daatay taasina waxay keentay inay dib u soo laabtaan warbixinaha qaarkood waxay ku adkaysanayaan in dhulka hoose ee lagu nool yahay uu yahay mid ay ka muuqdaan calaamado iyo astaamihii ilbaxnimooyinkii dunida ee qadiimka ahaa